aabahay wuxuu dhintay anoo uur ku jiro. Hooyadayna waxay dhimatay anoo 4 bilood jiro. Ayeeyadii waayeelaa isoo wadatay oo ay korsatay. Ayeeyadayna markaan 8 jirina way dhimatay. Nin adeerkay soo kaxaystay. Adeerkayna kuma tilmaami karo. Maxay ahayd markuu isoo kaxaystay 8 sano ilaa 10 sano suxuun ayuu dili jiray. Tacdiif fara badan igu haaye, dhibaato fara badan, ayna cunug yar u adkaysan karin. Dilka waxaa iga darnaa markaa 10 sano gaaro inuu maxay ahayd kufsi igu daro. Kufsiga la socda darajeel, dhibaato fara badan. Hataa dilka waa u adkaysanaa laakiin markuu farxumaysta bilaabay waa u adkaysani waaye. Inuu korka iga gubo, igu duro maxaa la hayay nusbaara mas waxaas korka iga duro. Anigana waxba maana garanayn, waxba maana ogeyn. Ruux laleeyahay waa adeerkaaga oo haddana maxaa la hayay ku farxumaynayo. Dilka hataa bacsad waa iska caadi laakiin farxumaysi kufsi ugu daray. Haddaad sheegtid, haddaan sheegin waaba sheegi lahaayba qof aan u sheegtaa haysan lahay. Isla markaas waa sheegi lahaa. Qofka u sheegin waxay ahayd eedadeeda.